شيف عاقل محمود شيف عاقل اسماعيل دعالي ورباهنتا كلا هدلي مقالدة برعو ايا شيغي اناني متلين قدو وشيغي انا وصو بحين وحكا قبشادة دقال بيلاد كي كدع ديغان كبيه معانا قبل كالساحل عاقل كو وحاو سيدو كلا حكومة دا سومالي لانو قباقي اني فليسو قو امدي اي سو سارين علما دي يسالادين تي دح دح حادثي بيلاها كو در ريد ديغان كبيه معان انا باه شيف عاقل محمود شيف عاقل اسماعيل دعالي وحن باق كدريا أرين شرته أو أن كبقيه أما هاليسوا إن النبات قليا ذا وحياشه أريد تنسوكو سابسن لعضا دي كرد عضاي دقال كي لبضا بيلول ولا لاها إي بي يمع أريد تنس هاوشي دي ميل بي تالي وحنا بتقليا حماهو إمن كترتي إن هادا مي تاقنين حالا دي إيوغو آنا دي فلنتي دي دولدو دور كأكل هايدنا وحي دي ساقاي إمن كباوي أطالا والاقسوغي حبر تعلو إيهو لدينا دي دينا دور كي أي كل هايين سيدي أي وحي fulintii uu raadin lahayn way u taalo waa laga sugeeyay waxa soo baxday hadii aanu nahay dhinaca beesha reer yunis gaar ahaan beesha ismaan yunis waxa soo baxday wafti soo qabatay faarax abdulle inay la kulanto waftidaasi waa wafti aan tala reer yunisna nagaga soo bixin tala ismaan yunisna nagaga soo bixin qorshaha ay wadaan mid aanu isla ognahay iyo mid laysla fahansan yahay midna aan ahayn waxaan isla ognahay maaha arintaasina hawshii taalay way khaldameen hadii ay cid la kulmayaan waxa dhigayaga ah oo aanu la kulmi lahayn labada reer ee isdilay marka aan laanahayn reerihii kale ee dhigayaga ah anagu xiraha lamagan baanahay xiraha faarax abdulle oo kale ayaa in aan wada hadalo aynu haboonay dariiqa way ka habaabeen xaqayagana bal kaalay oo dadka qanciya waanu ka kariweynay waxaasina waa wax keenaya culaad iyo nabadgelyo xumo dambe wixii aan heshiis lagu ahayna wixii sida iyo wixii la qaata ayaa qaba fidmada ka timaada abar jecladii kale ee dhexdhexaadka ahayd ee shirka hogaaminaysay ee maamulaysay ee ay ka mid ahaayeen sulaadiintii suldaan maxamuud xaaji xuseen iyo suldaan yuusuf suldaan sheekh yuusuf cabdicawad waa nasiib darro in aad caqabadii iyo fulintu meesha ay ka taagan tahay xukunkii arideena suldaanada ka ahayd ina habartacladayaasha ugu ahaydeen wuxuu u fuli waayey ee hortaagan inaad sheegi kari weydaan waa nasiib darahan idinkana leeyahay waxaan kaloo aan la hadlayaa baa qudraya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxaan leeyahay madaxweyne marka hore waxa tahay dee madaxweynihii ummadu dooratay aad iyo aadna waan kugu mahadcelinaynaa hal qodobaase jira oo aan madaxweyne kuu sheegay madaxweyne wasaaradahaaga haddii ay jiraan qaar aanad adigu xukumin ee madaxweyne kula siman aad u magacowday dadku adigu ku doortay mas-uuliyadduna saaxiibtinimo ma laha madaxweynaha hadii ay daartaas ay tusto qaar aanan xukuminna ummada u sheeg hadii kalena waxyaabaha ka jira gobolada bari madaxweynaha wax ka qabo mas-uuliyadda iftiinkii aakhiraba waa laga xisaabtamayaa hawshan aanu ka hadlayno fulinteeda madaxweynaha daday ku taala jaamac Saleban Umar Bulsha TV magaalada Burco.